qabadayaal ku soo dhawaada warka habeenay shabeen la qodobadaad ku daaman muuqaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda soomaaliya oo maanta soo aftaray booqasho uu ku tegay puntland dibna ugu soo laabtay magaalada muqdisho wasiirka gaashaandhigga dowladda soomaaliya oo la kulmay taliyaha cusub ee afriko dahabshiil group oo munaasabad dhiirigelinaha u samaysay qurbajoogta dib ugu soo laabatay dalka guddiga doorashooyinka puntland uu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah lagu qaban doono deegaanada maamulkaasi puntland iyo sidoo kale shiinaha uu digniin u diray maraykanka qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkeen caawa aad ku daawan doontaan idaawadayaal u diyaar garooba iyagiyo u faahfaahsan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed aan ku bilownay madaxweynaha dowladda soomaaliya ayaa maanta soo aftaray booqasho uu ku tegay puntland dibna ugu soo laabtay magaalada muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa soo gabagabeeyay socdaal qaatay 5 maalmood oo ku tegay magaalada garoobe safarkan madaxweynaha uu ku tegay ayaa daarnaa sidii ay wada shaqayn lahaayeen puntland iyo dowladda dhexe waxaana garoobe ka dhacay kulamo dhowr maalmood qaatay sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdilaahi dani oo uu weheliyay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi axmed cilmi cismaan karaash ayaa garoonka diyaaradaha ee jeneraal maxamed afshir ku sii sagootiyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdigiisa oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay deegaanada maamulkaasi puntland wararkii ugu dambeeyey cabdulaahi cismaan cadaani ayaa la diyaaraa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta soo gabagabeeyey booqasho maalmo qaadatay uu ku tegay magaalada garoowe ee xarunta puntland waxaana uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho madaxweynaha wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyadoo kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa garoowe u tegay inuu wadahadalo la yeesho madaxweynaha maamulkaasi saciid cabdulaahi danni oo hore saluug uga muujiyey dhismaha dowladda cusub gaar ahaan xukuumadda federaalka ee soomaaliya wadahadalada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid danni ayaa maalmo qaatay kadib markii qodobada qaar laysku mari waayey kadib madaxweynaha ayaa waxa uu kor meeray xarumo ku yaalla magaalada garoowe sida wasaaradda maaliyadda maamulkaasi iyo bangiga puntland sidoo kale waxa uu la kulmay isimada iyo waxgaradka puntland oo uu kala hadlay arrimo ku aadan horumarka puntland iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka garoowe wadahadallada ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saarin labada dhinac oo ku aadan qodobada sida gaarka loogu wada hadlay ha yeeshee kulamadu waxay ahaayeen kuwo albaabada u xiran yihiin waxaa la filayaa in fila soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso booqashada madaxweynaha ee garoowe taasoo aad loo rumaysay inay ka duwaneed socdaaladii uu ku bixiyey baydhabo iyo dhuusamareeb maadaama puntland ay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dabcan khilaaf ama saluug ka muujiya qaabka wax ku wado madaxweyne xasan sheekh maxamuud maadaama wasiirada ama wasiirka koowaad ee xukuumadda ee ra-iisul wasaare xamse cabdi barre laga soo magacaabay jubbaland halka puntland gaar ahaan danni markii hore uu ku hami weynaa in puntland laga keeno ra-iisul wasaaraha taasoo la sheegay inay xudun u tahay madmadowga soo kala dhexgala labada dhinac soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May ee mar labaad dib loogu doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wasiirka gaashaandhigga dowladda soomaaliya ayaa la kulmay taliyaha cusub ee afriko wasiirka gaashaandhigga soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur ayaa maanta la kulmay taliyaha cusub ee ciidamada maraykanka ee afriko iyo saraakiil kale wasiirka ayaa soo dhaweeyay taliyaha cusub ee afriko wuxuuna bogaadiyey doorka afrikom ee ku aadan horumarinta nabadda iyo amniga gobolka labada dhinac ayaa isdhaafsaday sida ay uga go-an tahay in la xoojiyo awoodda ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka ka dhanka ah al-shabaab kulanka waxaa ka qayb galay danjiraha maraykanka u qaabilsan soomaaliya taliyaha ciidamada lugta agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaal ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga ayaa muddooyinkii dambe xoojinaysay dagaalka ka dhanka ah xoogaga al-shabaab iyagoo hadda laga xoreeyey deegaano badan oo ku yaala dalka
sidoo kale waxay xoojisay tayeenta iyo kor u qaadida awoodda ciidamada xoogga dalka. Dahab Shiil Group ayaa munaasabad dhiirigelin ah waxay u sameysay qurbajoogta dib ugu soo laabtay dalka. Munaasabaddan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayo qurbajoogta dib ugu soo noqday deegaanada Soomaaliland, waxaana munaasabaddan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulkaasi iyo shacabka deegaanadaasi ku nool. Wariyaha Sakariye Axmed Muuse ayaa warbixintani faahfaahinaya. Shirkadda Dahab Shiil Group oo ka kooban Dahab Shiil Bank International, Somtel iyo Dahab Shiil Real Estate ayaa munaasabad ballaaran waxay u sameysay qurbajoogta dib ugu soo laabatay deegaanada Soomaaliland. Munaasabaddan ayay shirkaddu ugu mahadnaqday sida ay dib u dhiska dalkooda iyo dadkooda uga qayb qaadanayaan iyo macaamiisha shirkadda ay u yihiin. Waxaa kale oo ay shirkaduhu ku soo bandhigeen munaasabadda adeegyada ay ugu talagaleen qurbajoogta. Mareeyaha guud ee shirkadda Dahab Shiil Group ah Cabdirashiid Saciid Ducaale oo ku magac dheer Dahab Shiil ayaa ugu horeyn munaasabadda daafuray. Xafladda qurbajooga ee shirkaddu ay samayso sida joogtada ah, runtii ujeedada ka leenahay waxa weeyaan inaan u mahad celinno dhammaan dadka waddankoodii ku soo noqday ama fasaxa ku yimaadeen ama haw soo guureen ama ka shaqeeyeenba waddankoodii ku soo noqday, dhismihiisa, horumarkiisa iyo noloshiisa kala duwanba ka qayb qaadanaya. Shirkad ahaan mar walba naga doonahay Dahab Shiil Group kala duwan, ama bankiga ha noqoto, ama Somtel halka joogta ha noqoto, ama qaybta weyn inta badan aad qurbaha ku taqaaniin ee ah lacagaha dadada laga soo diraya ha noqoto. Waxaan mar walba u aragnaa qurbajoog in ay horumarka ballaaran ee waddanka ay qayb weyn ka yihiin. Aanan uga mahad celinno si joogta ah ummaddan kalena ay mar walba xusuusnaato qurbajoogu horumarka uu leeyahay. Ma dhowid in dhalinyarada baan la kaftamayo mise waad waddankii qurbay waa ka raagtay qurbajoog waa qabtay mise weli qurbajoog baa lagu oranayaa? Waxay muujinaysaa sida uu taytaladu isu bedelayaan. Qurbajoog waa qof dabad jooga, laakiin xaqiiqdii dad badan marka waddanka markay kusoo noqdaan lama odhan karo waa qurbajoog. Marka laakiin waxaa iyo suurtagal qofka inuu baasaboorkii ama maarata dabadii markuu doonaba uu dib ugu noqdo. Bangi ahaan ama shirkadda guud ahaan, mar walba qurbajooga aqoontooda iyo tacliintooda in laga faa'iidaysto runtii aad baan rag iyo dumarba u dhiirigelinaa. Waxaan dhalinyarada ila shaqeysa ka codsaday qof walba bal waddanku ka yimi in la xusi karo. Mar dhoweed oo aan asxaabta halka joogtaan salaamayay Ukraine, inaan ka timi baa ii sheegtay, Ukraine bay ka timi, London dadka yimi baa jooga, Australia dadka yimi baa jooga, waddamo kale waan jecaan lahaa runtii aan inaan noqdo. Taas waxay muujinaysaa sida ay Soomaalidu adduunka oo dhan u joogto. Cabdisalaam Hareeri oo ah wariye rugcadaa saxaafadeed in badanna kasoo shaqeynaya warbaahinta caalamka kana mid ah qurbajoogta ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda. Horta in badan baynu maqli jirnay afarta beeni jeel la isaga yimid. Alleele caawa dhab tahay oo afarta beeni jeel la isaga yimid. Miiskana nan u fadhiyey qoladii Mareykanka ka timi iyo qoladii New Zealand ka timi baa wada fadhida. Miisaanta kalena dee saaxiibkii Cabdirashiid ayaa hore u sheegay ilaa Ukraine baa meesha maraysa. Dabaantiibu waa idin soo dhaweynayaa. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa runtii maamulaha Dahab Shiil Group, saaxiibkii Cabdirashiid iyo dhammaanba shaqaalaha Dahab Shiil ee inoo soo agaasimay xafladda qiimaha leh. Wax badanna waxaan u malaynayaa soo dhaweynta kasoku inaad ka faa'iidaysan doontaan dee services-ka ay bixiyaan, oo aan ka ahayno 300 ee weliba haddii sida fanaaniinta reer Jabuuti noo sheegayay haddii qolyaha Frenchi la guursado iska go'aya. Waxay ina tusayaan kaalinta ay qurbajoogu kaga jiraan dalkeenna iyo dib u dhiska dalka iyo maxaa layaa muhiimadda iyo qofku macnaha weyn uu samayn karo. Halkan caawa waxaa jooga dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo qurbaha ka timid, qaar baa laga yaabaa inay taamirkoodii ugu horeysay. Runta waxaan jeclaan lahaa inaan dhalinyarada u sheego, maadaama uu dib qiftii ini ka horeeyey, idinka maanta waxaa laynika baahayaa inaad xarfadiina la soo noqotiin. Soomaaliland runta waxay u fogtaa maanta in haddaad aragtid dhismayaasha faraha badan ee dalka ka socda,
dadka dhisaya waa hindi waa bangladeshi waa dad aduunaha ka kala yimid waa malaysiyaan runtu waxaa loo baahan yahay in maanta ay soo noqdaan dadkii xirfad ama mid gacmeed lahaa ama maalgashiba samayn lahaa oo shirkado yaryar inay abuurmaan oo rajaynaya in dabshiil groups ay maalgelishkooda ka qayb galaan. munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa iyana waxaa goobta lagu soo bandhigay mashaariicda dabshiil group ah ay ka wado Soomaaliland. mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda. waxaan kaloo jeclahay inaan ka mid noqdo dadka soo dhaweynaya qurbajooga oo dalkooda ku soo dhaweynaya oo aan ku hambalyeynayna mar labaad shirkadda dabshiil adeegyada hufan ee ay ugu soo bandhigtay annagu qolqoljooga walba meesha waa kula wadnayo kula dhuuqaynaye qoladiina dibadda ka timi inaad ku soo hilowdaan si aan waddanka idinka iyo caruurtiinniba wax ugu yeelataan inaad adeegyadana ka faa'iidaysataan. bandhigga uu taa soo bandhigayna runtii waa mid weyn oo ilaahay mahadiisa. maayor ku-xigeenka Hargeysa Qadar Axmed ayaa soo xiray munaasabadda dabshiil group ay u qabatay qurba joogta. fursadaha iyo caqabadaha haysta qurba joogta way badan yihiin, ise fursadaha ayaan tilmaamayaa. fursadaha aynu haysano waxaa ugu horeeya fursad aad dhaqaale ku samayn kartid haddaad tahay qurba joog, ganacsiyaad ka samayn kartaa magaalada caasimada Hargeysa, qof kastoo qurba joogana. si gaara waxaa nagu waajiba inaan ugu fududeyno wax kasta inooga baahdaan oo liisan hadday noqoto iyo hadday mulkiyad noqotoba labadaba si gaara ayaan ugu fududeyn doonaa haddii aan la yidhaa. waxaa jira fursadaha dhaqaale iyo siyaasadeed. qurba joogta inta ugu badan ayaa ka qayb qaata dhaqaalaha dalka, siyaasadana hadda inta ugu badan wasiirayo xil la magacaabi jiray berigii hore iyo iminkaba doorka ugu badan waxaa ku lahaa qurba joog. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle. ugu dambeyntiin Shiinaha ayaa digniin u diray Mareykanka. laba markab oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa maraya marin biyoodka Taiwan, sida lagu shaaciyay war ka soo baxay ciidamada badda Mareykanka. waa howlgalkii ugu horreeya oo noocan ah oo dhaca tan iyo markii ay sii korortay xiisadda u dhexaysa Taiwan iyo sidoo kale Shiinaha, oo cirka isku sii shareertay markii afhayeenka qalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay horaantii bishani booqatay Taiwan. Shiinaha ayaa ka falceliyay booqashada Nancy, waxa uuna aaga hadda maraakiibta Mareykanka marayaan ka sameeyey dhoolatus military oo aad u ballaaran. warkii caawa aad ka daawanayseen telefishinka Shabelle waa inaga intaa anigii iyo asxaabta warkii kala qayb qaadatay dhammaantiin isku duuban. waxaad inkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.